أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسر وادا ورك صباح نمي أعلن سيدة ميديا وار صباح نمي إسنين أخذ بحساسي أي نوصو صعد فضلاً نلاتشوك حق حساسي الرئيس الوزارة محمد حسين روبلي أو أود وشيك تي وزير دوبي إسلام مركاسين جوجي باهين تم وقال لغا دوبي وزير دوبي سيدة أي أعلن سيدة ميديا وشيك أن حبنا كتير سن وزارة دور فافين تصوماليا الرئيس الوزارة محمد حسين روبلي أي أمري إن لجوجي باهين تم وقال دوبي وزير كور فافين تصوماليا عثمان أبو كر دوبي كاسي أو جواب أو هما ملك صومالي لان حلية ذي وعنا أي وزير دوبي والا صورنا فإن ما دام مدحوينا وقتي كدعى محمد عبد الله فرماجو أديك سن جري معارض كي حلقي بدبادة قرن إسلام مركاسين حل dambe habeen kasta soo yeeri jiray wasiir dubba ayaa iminka waxa uu noqday gacan ku kabad isla markaasina waxa uu maleeynay in uu awoodi farmaajo hore u siiyay oo leeyahay isla markaasina muqaal ayuu ku garbaashiray maamulka Soomaaliland asa ahate Roble ayaa yiri ar hadal wasiir dubba ayaa duubay muqaal jawaab ah warqada ay dhawaan Soomaaliland u dirtay xubnaha beesha caalamka iyo ururada caalamiga ah warqadaasi oo ay ku sheegtay in aysan Soomaaliland wax shaqo ah ku lahayn doorashada ka socota Soomaaliya oo ay ku tilmaamtay in uu ka jiro maamul fadhiid ahay muqaalka wasiir dubbe ee la joojiyay ayaa ahaa mid u badan hadal durid ah una badan suugaan si dadban loogu weeraray Soomaaliland oo wasiirka ka soo jeedo hadalkiisa waxaa ku jiray in Soomaaliland ay tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya 30 sano oo baadi goob madax bannaani ay tahay maweelo lagu seexinayo dadka reer waqooyi oo badankood diyaar u ahayn gooni isku taaga balse ay wataan dad gaar ah ayuu ahaa hadalka wasiirka ayuu yiri qof ka mid ah xubnaha maamulka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo daawaday muuqaalkaasi badana wararka xanafta leh ee maalmahaani waa la socodsiiyaa xafiiska ra'iisul wasaare Roble waxaana aad ula socdo wararka telefishinka wasiirku xigeenka warfaafinta iyo dad gaar ah oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble maadaama ay jirto xiisad siyaasadeed ayuu hadalkiisa si raaciyay mas'uul ka tirsan warbaahinta magaciisana la doonin in la shaaciyo Cusmaan Abuukar Dubbe oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka tobanaad ee waqtigu ka dhammaaday ayaa hadda ka mid ah musharaxiinta aqalka sare ee lasoo saaray liiskooda doorashada taasoo toddobaadkani ka qabsoomi doonta magaalada Muqdisho sida ku cad jadwalka wasiir Dubbe ayaa qaatay shahaadada ama warqadda musharaxnimada caddeynaysa guddiga ay Soomaaliland siiyeen si kastaba ha ahaatee awooddii wasiir Dubbe uu adeegsan jiray madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa iminka waxa uu noqday gacan ku gabad mana hadli karo sababta uu joojiyay ra'iisul wasaare Roble ayaa lagu sheegay in laga cabsi qabo in hadalkan ay dhibsadaan maamulka iyo bulshada Soomaaliland oo dhibaatooyin badan ka tabanayay farmaajo ee 4 sano ee uu madaxweynaha ka ahaa dalka Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu idaa aad aalan sida media waa in salaamay waana ku mahadsantihiin waxyaabaha oo dadweynaha aad u fasaxdeen oo inaad ma aragtay qofal barayigeeda inaad ka dhageysatiin aad u fasaxdeen waa ku mahadsantihiin qaar Allah idin siiyo awaran waxaan leeyahay waa ku salaamay maxamed waxaan halkan ka salaamayaa maxamed xuseen roobul ayaan la hadlayaa waraal waa ku salaamay waxaan kugu salaamay salaamaha la isu diro midda ugu qaymaha iyo qayaa badan quraanka cadadiisa 184 quraanka cadadiisa ayaan kugu salaamay salaam badigeed horta waxaan leeyahay allah kula garab galo hawsha aad hayso oo ku faraxsanahay ilaahay boqorka ahay ha kula garab galo wax walba yusran allah kaaga dhigo yusran allah kaaga dhigo biidnillaahi kariim yusran allah kaaga dhigo allah kula garab galo cadaawada oo ma aragtay rabta inay ay ku siraan maxamed farmaajo nin war yeeray ma ahan nin allah iyo rasuul yaqaan ma ahan nin diinta islaamku xataa allah ilaahay oo ma aragtay ku dhashay iyo kumba ku dhaqbay anigu wuxuu yahay ma og ilaahay baa garanaya balse waxa waayo dhaqankiisu dhaqan oo diin islaameed ku taagan oo ku taqan umma eka waxaan leeyahay maxamed farmaajo wadanka laga qabto waa baahal micu ku dhiigle waaye waa baahal ilaahay boqorka naga qabto sida uu nagu soo galay si aan ahayn la soo baxay waxa waaye ilaahay ha naga qabto ayaan leenahay arinkana waxay yiri carabti shuddi xeelag ya maxamed hadaan ku fasiro oo luqada carabiga ah waxa waaye raganimadaada soo bixi waaye shuddi xeelag markaan ku jiraa bismillaahir rahmaanir rahiim على ستة بادي وايد السلام أفري تونك يا بقولك وين السلامي سلام كدب وهاوي دت كان ده هي متغنى الله ماذا حافيس ماذا الله ماذا هوينا ماذا حدث سارة
مارشان مدح سر مجرد فرماتش وقتي سوار دعي واكسباير سيديت بفبر وروي حكاد بي وحنا مدن العسي كري وحنا مقادي كري وحنا أسرع منطقة أنا شخدي سيسرع عيارو كد بميني ماشان إن كان أود سارن تاي برا ميستركا أيام منطقة أنا مدحوين أسرع برا ميستر أسرع محكمة أسرع شرع يودن أسرع محكمة مجرد برلمان مجرد مدحوين مجرد محقن بحاشكوا برا ميستركا ماشو أمد أودغا أسرع يتالا marka naasnimada ka baxay barnaamijka shirar shirarkan oo ku jiray waxaan oo qofkan la hadlay dhintay iyo waxa ka baxay awoodiisa qabsado doorashada dadka hoolo amnigana hasugo saasa looga baahan yahay barnaamijka ma loo baahna qorqor iyo dad la forraad iyo dad rufiyana inay mataqaana dad mootaa inay hoosta ka soo galaan oo fahad wax ka raba inuu warkooda yeelo maahan waxa weeye mataqaana shaqadiisa qabsado dalka asaga masuulka ah waxa la wixii xumaada waa asaga dushiisa marka waxa way amni iyo maxkamad iyo gidi iyo dadkii dambiga laga galay gidi asaga laga rabaa waxa kaloo weheliya farmaajo waxa la galgalanaya gabadhii mar dhow ay dileen gabadhii waxaa dilay mataqaanaa farmaajo iyo waxaa dilay fahad yaasiin iyo mataqaanaa sakariye iyo biixi iyo waxaa dilay shan nimo mariixaana iyo laba nimo mataqaana nimo mursaday nin abgaal yahay iyo waxaa dilay nin ogaadeena iyo nin kaleoo mataqaana hebel eletrey ninka laleeyahay qoladu yahan umaaqaane kaasuna waa ka mid iyo ninkan kaleoo mataqaana raggaasaa dileen niisa gabadhi disay madaxtooyada lagu dilay lafoo raacday iyo qorqoorna waa ogyihiin gabadhii waa la qaaday waxaa lagu aastay qabriga siyaad barnaamijkiisa lagu aastay sideed saaco habeennimo saas weeye waxuu ninkan la galgalanayaa dafoor raacdahan tuuga iyo mataqaanaa saas ogyaha qorqoorkan xunka eygaa tuugaana sunnal waljamaacaba dalkii ka qabsatay oo mataqaana maba tegi kara galmudug hadda maba tegi karaba oo ma tegi karo mataqaanaa meesha ninkau rufyaanka u ahay gurigiisa ha joogo saas waxa weeye ninka qorqoor waa saas nimankan reeow xasanow magay bixinayeen laleeyah war reeow xasanow waxaad ku leedihiin dadka wax dilay ninka la yidhaahdo waxaad ku leedihiin cabdinuur iyo fahad aad ku leedihiin maxaa dembiga qoorta idiin saaray 7 nimo mariixaana iyo cabdinuur ku dar iyo 2 nimo kale 12 nimaa dishay gabadha mataqaana waxaana loo dilay sharcigii ay haysay oo kombyuutarada ku jiray oo dardaarkii la qaaday askartii la qaaday ee aletreya la geeyay nusaa dhintay si looga saaro meesha intaas dhibatay iyo mataqaana siro badan oo kale haysay waxaasay u dhibatay gabadhu waxaas aawadeedaana mataqaana intaas loo haystay mar dhow waana la dilay gabadha awal horen looma dilin mar dhow waaba la dilay marka sidaas ogaada waxa weeye qabriga siyaad bar agtiisa lagu aasay halkaas laga soo fagi doonaa haddii nimankan maxkamad la keeno oo meydkii qasab looga dhigay in lasoo saaro halkaas laga soo fagi doonaa dayni la iyo kaaran mid la kumay aasin ee halkaasi la aaday 8 soo caabin weyn aasay marka sidaas ogaada taasaa jirta sidaasaa mataqaanaa cala sida meedia arrintaas ogeysii ummadda assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu aad iyo aad baan u salaamayaa bahda meeliyaha cala sida meeliya waxaan rabaa inaan kirayga ka dhiibto shaqsiyadeed waxaan leeyahay madaxweynaha dalka ee xilkiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo mudane madaxweyne dalkan iyo dadkan waxay kugu soo dhoweeyeen farxad waxay kugu soo dhoweeyeen reereen waxay kugu soo dhoweeyeen dal iyo dibadba waa ogeedeen gacmo furan iyo qalbi furan lagugu soo dhoweeyey ha noqonin ninkii shalata gacmihii ay ku sacabka loogu timiyo kiyo dhiig la ka tegay mudane madaxweyne xilku waa meerto qofna lama dhasho qof walba maalin buu soo maraa dalka labadii xil ugu sareeyaad kasoo qabatay hadda ka horreysal wasaarad noo noqotay haddana madaxweynaad noo noqotay 4 sano way dhammaatay ee lagu doortay ha noqonin dalkii ku soo dhaweeyey ninkii dumiyey ummadda iyo dalka iyo dadka waxaanu oran lahaa mudane madaxweyne macasalaame doorashada haddii nasiibkaaga uu ku siiyo uu ku soo celiyo adinka ma hor istaagi karto oo yacni baarlamaan ku codeeyo oo doorasho mar labaad xorriya xalaad ku soo noqoto cid kaa hor istaagaysa ma jirto bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waxaa la yidhahaa doctor cabdi farax waxaan joogaa waddanka ingiriiska waxaan jeclahay waxaan ahay nin dhegaysta had iyo goor calan sida media oo aada u dhegaysta oo interest gareeya warkeeda khaasatan warka soomaaliya ay ka sheegiso had iyo goor
وحساسية هاد يقول ورك الصومالي وحساسية بان كده يستاهل كم خاصة ورك وحب بدي نمك بريه عن دم إن أنت قبل على بقوتشي لا كوسدي للدليل تحرى إجران تحليل يعني كوقت يسود ما دم دحويني خرق ها فرماشي ليه راهو رئيس الوزراء ها إسقاط قبسي ماشي كتشرو أو إيه إنه دجال كده بين دونه أريمه هاسوي أريمه أنا دي كور إنترس كريان دي يستان شعلي وركو دينا هيرا صبحي أنا وش عيل ورك استيني وح ورك وح استوانا كده ما دان وأندر كده سوالي دجال شعلي أيه عندنا سيدا نين كان وقت يسوي ده ما دي ماشي فديا اللي له فرماشو يني ككريتر ريسك أه اللي له فهل اللي له أي هذي يقول روح إعلامنا يعني إني وينان وإبوبان وإمش هيلان أما إن لوكرا تقول إسلايو لبضع قطب بعدين يلا رئيس مقدس شهداتي لبضع قطب بعدين يلا حويان وقرشود وي هاي فربات شنك لا وقت يسوع ما ده مش لوداي إيش كفرديا يعني كفه اللي هاي ترى ريسك كيمي لبضع من وحي تردد تاي إن ودنك أما بويران أو تودا إن قطو أو قفك دوران ويران أو أي واي هران أو أي بوبان وعيد مكوك بصدان وسكور تيجا اي هيلان ووزيرك امن اي هيلان ووزيرك اي هيلان محوها وحن ليلة هو نيسة ليلة هو وحي وحكا ترور يوردن يحوق وحقوق بكر ينتي هيلان اي مركا فوتك بوبان هدي تالو ديدو ترودو دكوكو انو حويا انو ودك غلال سيد دقال قليان مركا انت تلال مطهل كديوان يو حويا ورتا قولا إكران ليلها مركز تا إني لبغوتشي إن أنت يرى متعلمة داهيد أنت لبغوتشي لكفصدي للدلال اللي يدي ولا لأي مر بميل غرفة عريو مر بميل غوت الماميو أرين أنت تاس إني إن أنا اللي قسو عرين حلقا كيس كيدا كتشيرو وولي بحوق لصارو أيان رسل وسارة فرطة فرايا إي دول دبا إيو أنت تشعل وانا قبا مقارنة ساقوار داس يأهل كيدا بوحان تشعل إن حلقا الوقت كيستو تاس هو تاس فو حاجة دورشدة هاي سكس عطو ده هدي لقى بكرة هاي سكس عطو ويمكن هلا سده هلا هو ده لكن وح أودي يرجعوا ده قولي إن يرسلوا سرائي قولي هاد دورة ده حاجة يمكن يسقروا بكاسي وح نكون بقادين يا أخوات كينا يا هدي فرماتي فادو حكى جو أنا هدي ماشي بوي كروان إن دجال السودان الدولة رسلوا سرائح لنا إذا آد وقف في شجنا ده إذا ما دبر بارا بدبادا قرن ملو البصور ديكا يدينكو فوت كينا وطا قعنتو يعني ألاد حيدينا حتو سلاح يدينكو تاقناتو إيان هدا دريانتان قبت الله بابا وإير ساعد با أحبت بليح سواق وكرتان قبت هلك تشوغان كو قبت نيول بهلك تشوغ سيدا إيان تا أبغوشيات أبغوشي أوليبا حوشو إسلافي أوليبا أيام هو تتراضن ديبنا يا وطاس فضلا هدي آد كميت تاي تاغير ياشا على نسيد ميديا إيه رأي غودا هل كان كسو ديبتو فضلا وحام مركا لكا عد سنينا إن وربحين تاد آد كسو كوبتو سدح دقيقة آد يغو سو كوبيا خلافك الدولة فدرالك صوماليا قار آهان مدح وينه وقت يكاد عي محمد عبد الله فرماجا إيه روبلي داد بدن أيا وحا أي نو سو ديران تضوى الدقيقة آد أي أبدا تهي فضلا هدي آد دونيشت إن عد كاغا لسو ديو سدح دقيقة مغا عاغا هلك آد جوكتو آد يغو نوكو بلابيا على نسيد ميديا انتي كاقيم قادة تيوان أمهد علنينا رأي غودة واناكسن أي غوكو عبرية سيدي الدالك اللوغو بدبادي لها في الله صوماليا مدح وينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو أو دالك أوهر سيدي جبي أخام بإن أو بربرو مركلا وحان إذ الله إنهي وادكو مهد سنتهين سيداد وقو ساقيم قادة تان رأي غا على نسيد ميديا فضلا سدح دقيقة وقو بدنان أفر دقيقة كو ساقوب وربحنتا أما قلافك روبلي إيا فرماجو dagaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka